بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود يا الميل والبواد شوكتان halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa shan iyo tobanka bisha novembar sanadka laba kun labay labaatan daawadayaal barnaamijkeenan qodobada aynu dirada ku saari doono haddii allaha awoodale uraali ka noqdo waxaa ka mid a madaxweynaha maraykanka joy beden oo balanqaad lama filana u sameeyey dhiggiisa dalka shiinaha kadib kulan ay ku yeesheen indoneisia maxaa ka jira in maraykanka uu gebi ahaanba joojinayo dagaalkii qaboobaa ee uu ku hayo shiinaha warbixin dhinaaci badan taabaneysa ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada angucusubtngusobbbmadaxweynaha maraykanka joy baden ayaa wacad ku maray in uusan dagaal qabow oo cusub la geli doonin shiinaha kadib markii uu kulan heshiisiin ah la yeeshay madaxweynaha shiinaha shi jimpin waxa kaleo uu sheegay in aanu rumaysnayn in shiinuhu uu ku duuli doono taiwan waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyay ee folcofola oo dhex mara hogaamiyaasha labada quwadood tan iyo markii uu xilka qabtay bden labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay duulaanka kuuriyada waqooyi iyo sidoo kale midka ruushka uu ku qaaday dalka ukrein wada hadaladii ka dhacay magaalada baali maalin ka hor shirka jitoni oo ka furmay maanta dalka indonesia kulan qaatay muddo saddex saacadood ah kana dhacay hotel aada qaali u ah wax xirkadib markii uu shii yimid waxay labada hogaamiye kaga wada hadleen arrimo badan oo ay kamid tahay midda taiwan jasiiradda iskeed isku maamusha ee bijiin ay ku andacoonayso inay u aragto mid xulafo la ah maraykanka ayaa sababtay inuu aada u adkaado xiriirka ka dhexeeya maraykanka iyo shiinaha in muddo ah xiisadda udhexaysa washington iyo bijing ayaa cirka isku sii shareertay bishi augost ee lasoo dhaafay markaas oo afhayeenka aqalka wakiilada maraykanka nancy belosi ay booqatay taiwan shiinaha ayaa kaga jawaabay dhowla tusiyo milatari oo ballaaran oo laga sameeyey jasiiradda taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo ee iskudhac dhexmara maraykanka iyo shiinaha sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda shiinaha shi wuxuu ku nuxnucsaday in taiwan weli ay tahay xudunta walaaca shiinaha saraakiisha maraykanka ayaa ka digayay toddobaadyadii lasoo dhaafay in shiinaha laga yaabo in uu sare u qaado qorshihiisa uu ku galaya taiwan wariyaasha ayaa isniintii waxa ay weydiiyeen biden haddii uu u malaynayo inay taasi run tahay iyo haddii uu u malaynayo in dagaal qabow oo cusub uu qarka u saaran yahay in uu qarxo waxaan gebi ahaanba aaminsannahay inaysan jirin baahi loo qabo dagaal qaboow oo cusub badhen ayaa sidaas <muchos> yidhi marar badan waxaan la kulmay shi jimbin waxaanan si saraaxad leh uga wada hadalnay dhammaan dhinacyada uma malaynayo inay jirto wax dhow shiinaha oo isku daya in uu ku dulo taiwan wax intaasi kudaray waxaan caddeeyay in aan doonayno in si nabad ah lagu dhammeeyo arrimaha taagan sida awgeed waa in aan la gaarin dagaal anigu waxaan ku qanacsanahay in uu hadalkeyga fahmay haddana waan fahmay ayuu yiri madaxweyne biden bidhen ayaa sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la abuuro hanaan ay ku jiri doonaan wada hadallo heer muhiim ah oo dowladeed si loo xaliyo arrimaha waxa uu tilmaamay in xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony ilican uu isna dhowaan booqan doono shiinaha wuxauu intaasi ku daray in si cad uu ugu sheegay shii in siyaasada maraykanka ae ku aadan taiwan aysan waxba iska bedelin waa isla mawqifkii aan qaadanay ayuu yidhi biden ayaa marar badan sheegay in maraykanka uu difaaci doono taiwan haddii uu shiinuhu soo weeraro waxaa loo arkaa inay ka baxayso siyaasadda maraykanka ee madmadowgii istraatiijiyadeed ee taiwan taas oo aysan ka go-nayn inay difaacdo jasiiradda saraakiisha maraykanka ayaa mawqifyo iska soo horjeeda kaleh hadalada beydhan maraykanka ayaa muddo dheer ku socday xarig adag oo ku saabsan arinta taiwan siyaasada hal shiine ayaa ah tiirka xiriirka ay leedahay bijiin maadaama washington ay aqoonsan tahay hal dowlad oo shiinaha ah oo ku taalla bijiin halka aysan xiriir rasmi ah la lahayn taiwan balse maraykanka ayaa sidoo kale xiriir dhow waxa uu laleeyahay taiwan waxaana uu ka iibiyaa hub sida uu dhigayo sharciga xiriirka taiwan kaasoo dhigaya in maraykanka uu jasiiradda u fidiyo qaabkii ay isku difaaci lahaayeen kasokow taiwan wada hadallada shi iyo baiden waxay sidoo kale dabooleen walaaca ku saabsan waqooyiga kuuriya iyo duulaanka ruushka ee ukrein sida lagu sheegay bayaan si ka soo baxay labada dhinac baiden ayaa sidoo kale soo qaaday walaaca ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka ee shiinaha oo ay ku jiraan la dhaqanka muslimiinta ee shiichan hong kong iyo tebi labada hogaamiye waxay isku dayeen inay midba midka kale u sheego caalamka intiisa kale oo daawanaya kulankooda inay og yihiin in xasiloonida caalamka ay ku xiran tahay xiriirka dalalkooda ayna u dhaqmi doonaan si mas-uuliyad ku jirto maalmihii lasoo dhaafay beden iyo saraakiisha maraykanka waxa ay sameeyeen dadaalo xooggan oo ay ku muujinayaan rabitaankooda ah inay heshiiyaan iyagoo ku celceliyey in maraykanka uusan doonayn khilaaf uula gala shiinaha iyadooo la ilaalinayo dareenka tartan xooggan waxauu u muuqday mid qaatay isla mowqifkaas isaga oo khudbadii furitaanka shirka ka sheegay in loo baahan yahay in la jaangooyo habka saxda ah ee xiriirka shiinaha iyo maraykanka iyada oo la tixgelinayo in adduunka uu soo gaaray isgoyska kadib hadalka shiinaha shi waxa uu yidhi xiriirka shiinaha iyo maraykanka waa in uusan noqon ciyaar ibira dhulka ballaaran ayaa si buuxdo awood u leh in uu dejiyo horumarka iyo barwaaqada shiinaha iyo sidoo kale maraykanka win t song oo ah brofeysor cilmiga siyaasadda wax ka dhiga barnaamijka daraasaadka taiwan ee jaamacadda qaranka ee australia ayaa xusay inay jiraan heshiisyo dhab ah oo yar she iyo baiden ayaa guulaystay ayuu yihi isagoo intaasi ku daray in hogaamiyaha shiinaha uu muujiyay in baiden uusan cabsi gelin sida maraykanka iyo shiinaha in ay si dhabah u siman yihiin dhanka kale waxa uu ku daray baiden waxaa uu helay fursad uu ku tilmaamo in maraykanka uu ballaarinayo xuduudaha waxa suurtagalka ah ee taiwan iyo in labada dhinacba ay ku heshiiyaan in la hagaajiyo wadahadalka iyo dibuudhiska dalalka kale waxaan u malaynayaa in codka guud ahaan uu ahaa mid wanaagsan ayuu yiri sanisahankan siyaasadeed lanjung oo ka tirsan jaamacadda qaranka ee singapor waxaa jira xoogaa aqoonsi ah oo ay ku jiraan danaguud taasna waxaa ka mid a inaan loo ogolaan in xiruirka uu ka baxo xakameynta laakiin وحنسي اهان دو ناكو تحدر بدن مارك الله ايقو ازبدلك كويميد حلل كشيناها ايام رايكن كايوهد الكيس الراعيي داو دي اركت دا دا قيب توصيل كومنتيقن نوكو ريب ماتسينت براي مشكنا عالمك وإذا تعالمك ماني من تي في قيبتو ناقين تاس براي مشكنا كل ماينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته